qareenadu maadaama halkan horta inay maxkamadihii represent gareeyaan ay halkan imaadaan aan waqti bay ku qaadataa markaas inta badan markay ruqsad qaataan ay la yara qabsan waayaan meeshii waxa dhacday aan dhaltamaya dad iyagu aan isku soo dacweeyay qaansheeg oo kale aan dad fulimo isku furayo iyagu markaas deen u taayo intay kala qorteen fulin isku soo fura kiisaska iyo bulshada deewa waa rag iyo dumar aniga dadkan u shaqeeya rag baa u badan waxaan oran karaa haweenku in badan baa meelo badan laga sheegay haweenku wax weeyaan kalsooni isma siiya waxa nagu soo badiyay horta haweenka qareenadu waa deewa haween waa daacad inta badan shaqadoodana si waxay uga soo baxaan maxaa la yiraahdaa dehufan bay uga soo baxaan ama ninku waxa laga yaabaa in uday aniga iga dacwada badan yahay uu iga shaqo badan yahay isla markaasna markii uu ka baxa halkan maxkamadii uu ka baxa meelaha intuu fadhiisto uu qeyl ayaa dhici karta uu imanayaa client-kiisa ah amaba macmiilkiisa miyaan raxdaa uu imanaya la shaqeynaya ayaaba ay lacagta charge gareeyaan ay ku shaqeeyaan waxaana ay ka qaadaan madaniga kala percent 5% 10% bay ugu dhuftaan anigu xafiiskaygu saas uu shaqeeya qareenadu way kala duwan yihiin qaabka ay dadka uga qaadaan xushmada qareennimo inta badan way dhici kartaa sababtoo ah dadku kala mabda' duwan yihiin laakiin siyaasadaydu amaba maxaa la yiraahdaa fikirkayga siyaasadeed ma aha maye mid aan maxaa la yiraahdaa client-kayga amaba dadka kale aan ku kala qaybinayo mana aha mid aan maxaa la yiraahdaa aan u kala eego qabyaalad ama waxyaabo noocaas oo kale sababahaas ay u door bidaan waa chanis baan leh inkastoo iska fashilnay maanta kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan halkani waxaa nagula sugan garyaqaan ama qareen nasriin cabdishakuur axmed waa ku soo dhoweynaya ugu horeyn xukuraasna kugu soo dhoweynaya magaalada hargeysa ayaa markaasi wareysiga ka qaadi doona ugu horeyn maadaama ka mid tahay qareenada somaliland bal qareennimada somaliland base u shaqeeyeen bal haddaad xog naga siisid bismillaahi raxmaani raxiim horta waxaan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad iigu timid wareysigana aad maanta iga qaadayso waxaana rajaynayaa wareysigan inuu noqdo mid bulshadeenna uu noqdo faa'iido haddaan soo noqdo su'aashaada ah qareenadu habkay u shaqeeyaan qareenadu waxay kala leeyihiin qareenno madax bannaan iyo qareenno u shaqeeya laamaha dowladda oo shaqeeya oo markaas iyagu private lawyers iyo public lawyers baa kala yiraahdaa oo kuwa madaxa bannaan aniga ka mid ah oo qareen madax bannaan baan ahay oon weli shaqaale dowladeed ahayn kuwa shaqaalaha dowladda ahna waxaa jira qareenno iyagu markaasi sida garyaqaanka guud oo kale ah iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladuna qareenno private lawyers public lawyers oo waxaa jira ay qaataan oo markaasi iyagu shaqaale dowladeed ka tirsan intaa markan ka imaado anigu qareenadan ka mid ahay iyagu dee qareen marka la leeyahay qareenku waa difaac mar walba qareenku waxa weeyaan shaqadiisu inuu difaaco qof lasoo xidhay oo eedaysan iyo inuu siiyo la talin sharci legal advice qofkii u baahda markaas iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan kuwa dowliga ah kuwa kale internationalkaaba hadday u baahdaan inay consultant kula shaqeeyaan as a legal advisor kula shaqeeyaan markaa shaqadoodu waa shaqo noocaas oo kale ah way maadaama waad ka mid tahay qareenada madaxa bannaan leh sidee bulshada ugu adeegtaan bulshada waxaan ugu adeegnaa horta xafiisyan leenahay bulshadu xafiisadeeda noogu timaadaa tala sharci baan siinaa
sidoo kale waxaanu ku matalnaa maxkamadahan ku matalnaa haday dacwada madaniga noqoto iyo haday dacwada ciqaab noqoto waxaan kula shaqeynaa qareen ahaan wakaalad baan siinaa waan la heshiinaa kadib saasan maxkamadda horteeda aanu ku matalnaa qofkii qareen u baahda marka bulshadu xafiiskayaga ay noogu timaada oo maxkamadda aan ka fogeyn way marka idinku xeerarka ku dhaqantaan maxaa kamida xeerarka dalka dhamaan ku dhaqanaa dacwadaha ciqaabta oo kale ayagu waxay leeyihiin xeer ciqaabeed xeerka ciqaabta habka ciqaabta leeyihiin madaniga waxa jira xeerka madaniga xeerka habka madaniga jira marka xeerarka dulku leeyahay oo dhan bay qareenadu u hoggaansamaan anay ku dhaqmaan dhanka siyaasadda sidee isku tiinada ku siyaasaddu way jiraan qareeno siyaasadda ku jira markaasi laakiin ma badna madama idinku madax banaan tihiin ba malaga yaabo inaad dhanka siyaasadda aad ku jirtaan oo inta badan wax la shaqaalaha dawladda oo kale xeerar badan ba ka madnuucayeen aanay gelin siyaasadda idinku wad ku jirtaan soo ma ha qareenadu way ku jiraan siyaasadda way ku jiraan anigaasa kamid oo dadka siyaasadda ku jira marka qareenada madaxa banaan ee aan shaqaalaha dawladda ahayn ma jiro wax u diidaya inay siyaasadda ka qayb qaataan sidoo kalena waxaan oran karaaba waa ku munaasib inay galaan siyaasadda sababtoo ah waxa weeyaan waa dadka sharciga garanayay waa dadkii de ummadan wuxuu qabanayay marka inay sharcigii ay de practical u sameeyaan oo marka siyaasadeena ka qayb qaataan waa waxna wanaagsan oo mar walba anigu soo jeedinayo way qareeqaan nasriin muddadii aad ku soo jirtay oo aad ahayd qareen madax bannaan balka waran shaqada bulshada u haysay maxaad wax caqabada kala kulmay oo aad maanta nooshay aan walaal horta muddo imika 5 sano ka badan baan mihnada qareenimo ku soo jiray caqabaduhu way iska bedenki way caqabaduhu mar xagga ciqaabta kaaga imanayaan dacwadaha ciqaabta mar dacwadaha madaniga ay kaaga imanayaan mar waxba laga yaabaa adigoo xuquuqda bini'aadanimada amaaba xuquuqul insaanku wuxuu yahay iyo waxaaba ka waramayeen caqabadihii kugu timaado oo la yiraahdo malaha iminkana ma waxa uu soo dhiibay oo dadkeen intooda badan wax iska aaminsan yihiin marka xuquuqul insaan laga hadlo ama waxa la yiraahdo gender balance oo kale laga hadlo waxay ula kacaan dhinaca iyo ajaanibka iyo ay nagaga yimaadeen dadka aan kula diinta nahay ama diimaha kale haysta marka caqabadaha badan ee naga soo gaara waxa weeyaan markan arrimahaasi ka shaqeynayno inay dadku yiraahdaan hay'ad ba soo fangareysay hay'ad ba ka dambeysay diinta lagu dhaleeceynaya waxyaabo noocaas oo kala ama markan maxkamadaha joogno maxkamadaha waaxda garsoorka wax caqabado iyada nagaga imaada xaggooda ma jiro laakiin isla bulshada aanu adeegayno ayuunba kala fikirno aragta maadaama dacwadaha ciqaabta intooda badan ay mataleysa xafiiska xeerlaanta qareenkuna uu difaacayo eedaysanihi iyadoo ay tahay xaq dastuur iyo difaaca qareenku inuu difaaco qof eedaysano oo xidhan haddana dhinaca kale ee uu qaranku matalaya xeerlaanta matalayso waxay noo arkaan dad dad xunxun oo iyagu markaasi dadkii wax loo geystay dee soo barbaristaagay oo markaa caqabadaha u badani waxay nagaga imaadaanba dadka dhibbanaha ah ee qaranku dacwadahooda soo ahayo anaguna difaaca ka nahay dhinaca eedaysana ama dhinaca madaniga madanigu iyagu ma aha wax xarig lagu mutaysto marka fulima ay gaadho mooyaane marka madanigu maadaama dadkii banaanka iska joogaan labadii dhinacna uu awood u leeyihiin inay qareen qabsadaan wax caqabada inta badan madaniga nagaga matimaado dadka laftiisa difaacaysaan ee qareennimadaad ku difaacaysaan laftooda ma jirtaa mararka qaarkood caqabadaad kala kulantaanba haddii aan sida su'aal kale kuu sii raaciyo dhanka haweenka marka laga hadlayo ragga iyo haweenka yaa inta badan xaggiina ku badan maadaama adigu aad haween tahay oo si gaarana aad ugu shaqaysa walaalo waad mahadsan tahay horta client-kayga wax caqabada anigu intii aan ku jiray aniga dhinacayga caqabadigaga ma iman sababtoo ah qofku markuu noo imanayo wuxuu noogu yimaadaa kalsooni weeyaan kalsooni buu wakaaladda nagu siiya kalsooni baa noogu shaqeynaa sidaasi darteed horta caqabad dhinacooda nagagama timaado su-aasha kale haween ahaan rag iyo dumariya dadka inta badan doodaan anigu haweenka iyo bulshada dee waa rag iyo dumar aniga dadkan u shaqeeya rag baa u badan
waxaan oran karaa haweenku in badan ba meelo badan laga sheegay haweenku wax weeyaan kalsoonis ma siiya aan waana sababihii ayaan oran karaa ay u dhaceen haweenki faraha badnaa golaha wakiilada iyo deegaankaba u sharaxnaa doorashadii hore aan kalsooni isma siiyaan intaas oo sano aan qareenahayeen halka joogay waa dhif haddaan soo tiriyo 4-3 dhaafi maayaan inta aan haweenu shaqeeyay inta kale waxaan u shaqeeyaa waa rag weeyaan qofkaan u shaqeeyaan markuu arkay si wanaagsan aan ugu shaqeeyo qof kale u yikeena qofku igu soo xidhaana wuxuu noqdaa qof rag nina buu noqdaa marka kalsooni badan baan jirin taasna waxa keenaysa haweenki waa kala shaki badanna maaha laakiin haweenkiinu waxay ka aaminsan yihiin maxkamadaha waxay ka aaminsan yihiin deenin xoog weyn malaha oo dee dagaalami karo oo inay qabsadaan balse sida sawirka uga baxa iyo siday meeshu tahay isku mid maaha qareenada waxa jira siyaabo lagu xushaa jira anshixiisa lagu xushaa dadaalkiisa lagu xushaa timekiisa xitaa inuu timekaaga ku ilaaliya lagu xushaa waxyaabo badan oo lagu xushaa qareenka jira balse haweenku iyagu waxay eegaan un baan isiri markaan yara qiimeeyay yaa wax kaa celin kara meeshiiba waxay moodaan marathon ama fairfair iyo wax ka socoto champion league la gelayo raggii bay u tageen absolutely nimankay ku badan yihiin waa waxaa dhacdaba waxaa nagu soo badiyey horta haweenka qareenadu waa deewa haween waa daacad inta badan shaqadoodana si waxay uga soo baxaan maxaa la yidhaahdaa de hufan bay uga soo baxaan ama ninku waxa laga yaabaa in uday aniga iga dacwada badan yahay uu iga shaqo badan yahay isla markaasna markii uu ka baxa halkan maxkamadii uu ka baxa meelaha intuu fadhiisto uu qayl ayaa dhici karta anigu gurigaygii baan tegayaa lixdan soo kalahayaa ama toddobada waan joogaa maxkamadii anigu oon mar walba available baanahay maadaama mar kasta la heli karo oo aan mar walba shaqadeedii si toosa u qabsanayo gaabka nimanka waxa keeni karaan oran karaa anigu jaadkan 24 hours ay cunayaan meelaha la fadhiyaan maqaaxiyaha la fadhiyaan meesha waxa shaqadii baa yaraanaysa marka sababahaas ay u doorbidaan haa waa chance baan leeyahay inkastoo iska fashilnay maanta waa chance aanu haysano ayaan haweenku inkastay yiriyihiin haweenka maxkamadaha aynan ka howlgalaa haddana waa chance ay haystaan oo demadamo rag yaanay qeylayaan oo ay maxaa la yiraahdaa fursad baan soo baxday walaa wad maanta day iga soo saartay oo ay imka wixii ka dambeeya ay difaac geli doonaan balse waan salaamayaa walaalahay ma kala qaad qaadaya laakiin waxa sheegayaa waa waaqica jira marka sababahaas ha kaliftaa in aan dhinaca ayaga maxaa la yiraahdaa ay u soo bataan rag u soo bataan dhanka kale marka tihiin qareenada haweenka train telegraph bad ku shaqeeyaan hadii aad tusaalanka soo qaadid halkan imka joogtaan oo kale aniga xafiiskayga horta laba nahay laakiin tirada guud ee qareenada haweenka ah tirada guud wallahi walaal way badan yihiin laakiin inta shaqeysaayar haweenka way badan yihiin tiradooda guudna waxa sheegi karta maadaama badan yihiin waxa jira qareenadu maadaama halkan horta inay maxkamadihii barsant gareeyaan halkan imaadaan waqti bay ku qaadataa markaasi inta badan markay ruqsadda qaataan ay la yara qabsan waayaan meeshii waxa dhacda inay shaqo private galaan ama hay'ado shaqo tagaan ama meelo kale la taliyo ka noqdaan deetana ay yihiin shaqadii maxkamadaha ay saasi kaga yara fadhiistaan laakiin tiradooda guud dusha kama hayo waxa sheegi karta uu guddida ruqsad bixintii aan shaxmarinta qareenada aad iyo aad way Naciima marka la eegay Nasriinay marka la eegayo maxaa ku dhahdaa dhanka qareenada dadkan aad u doodaysaan halka war ayaga laftooda inta badan maxay ku saabsan yihiin kiisaska inta badan galnaa waa walaal waa madani waxa ka mid a madanigana dad dhul isku haysta dad dhaxaltamaya dad iyagu isku soo dacweeya qaansheeg oo kale dad fulimo isku furaya oo iyagu markaasi denotayo intay kala qorteen fulin isku soo fura kiisaska ciqaabta iyagu way badan yihiin oo dee kiisaskan galna waxaa ka mid a kiisaska dhaca ka mid a
qaar ba jira tuuganimo lagu soo eedeeyo qaar ba jira aan xatooyo sameeya way way farbadeen marka kiisasku ma kiisas aan halkan ku soo koobi karo de waa kiisas aad u badan oo kiiskii ugu adkaayay inteed ku soo jirtay ma nala wadaagi kartaa anaga iyo bulshada kiiskii ugu adkaa istiraahid mar kiiskaas uu ahaa kiisku caqabad badna ama dhibaatooyin badan bay ka soo maray ha walaahi kiiskaas uu ahaa kiis aan kiis kufsiyo haa 2020kii ka dhacay lugaya aan degmada garbada dar leeyahdo aan kiiskaas aan muddo ka shaqeynayay aniga iyo hablo kale qareenaba aniga igu adkaayo de masafeynta leeg aan xataa u marnay oo markii dambe aan kiiska xagaasan tagnay aan reportkii aan ka qornay laamaha aan waxan la wadaagnay ay xusiisay aan wasaaradaha qaar ba jiraan la wadaagnay xaaladahaas madama oo dhibantii markaas aan wax ka qorayni family-geedan wax ka qorin laakiin dhibantu way geeriyootay aan Allah u naxariistay waxa uu geeriyootay kufsi iyo dil loo wada geystay marka aan caqabadihii naga soo noqday waxay ahaayeen anagoo deesi volunteer oo shaqeynayna oo markaas waliba caawimo weydisanay commission-ka xuquuqul insaanka iyo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada waagaas aan inay hadana bulshadii meeshaas markan tagnay aan ama ba intii aan report ka wadnay na lagu yiraahdo maxaad aan iyo fangareynaya ya hawshan dabada ka riixaya ya wada aan fikra noocaas oo kala marka aan fikradaas imka way yaraadeen oo dadkii waxa ay fahmin bahaayadahan shaqadoodu inay tahay inay ka baasato building dadkeena u sameeyaan markaasi aan laakiin waqtigaas anigoo demhinadana ku cusub kiis noocaasna ka shaqeynaya marka caqabadihiigu weynaad taas ay ahayd xaaladda caadiga ah ay ku shaqeeyaan qareenadu waa sidee dadnu uga warantay yani waaqacan lagu jiro maanta han noqoto marka ka hadlayo dhanka dhaqaale ahaan iyo waliba xaaladoodu walaahi wax weeyaan horta qareenku markuu qareen madax banaan yahay wuxuu ku shaqeeyaa wax weeyaan qofka oo imanaya client-kiisa ah ama ba macmiilkiisa miyaan raadaa oo imanaya la shaqeynaya ayaaba oo ay lacagta charge gareeyaan ay ku shaqeeyaan waxana ay ka qaadaan madaniga kala percent 5% 10% bay ugu dhuftaan anigu xafiiskaygu saas u shaqeeya qareenadu way kala duwanyiin qaabka ay dadka uga qaadaan xushmada qareenimo ama ciqaabta inta badan legal aid baa bansiina sababtoo ah qofku xorriyadii baa laga qaaday uu xiran yahay qof xiran waxaan siinaa waxaan ugu shaqeynaa si bilaa lacaga oo qofkii markuu xulan yahay aan u haysanin cid ka kafaala qaadaysa xushmadii qareenka waxaanu siinaa matalaad sharci oo bilaa lacaga markan waa aragnaa waliba inuu baahan yahay waxa sheegtay in qareenadu yihiin kuwo dawladda u shaqeeya kuwo madax banaan labadaasi haddii aad sukay barbar dhigtid bal ka waran marka labadaasi kuweba la qaaday qareenada madaxa banaan ba la qaatay qareenada madaxa banaan ba la qaatay sababtoo ah shaqaalaha dawladeed markaati waxyaabo badan ba ka reebay oo imko kale day kama qayb gali kartid siyaasadii kama qayb gali kartid waxa jira waxyaabo badan oo xeerka shaqaaluhu sheegay oo day ka reeban xitaa waxa reeban inaad xisbi taageerto mucaarada marka sidoo kale waxa taydi qof lugta ka xidhno maalin walba xafiis shaqo tagaya nasriin maadaama oo day customer aad leedahay oo dadku ku xidhan jireen oo ku yimanaya marka xisbi kasoo dhex muuqatid arintaas ay warkayaan laga yaabo inay ka leexdo inta badan way dhici kartaa sababtoo ah dadku kala mabda' duwan yihiin laakiin siyaasadaydu ama ba maxaa la yiraahdaa fikirkayga siyaasadeed ma aha maye mid aan maxaa la yiraahdaa client-kayga ama ba dadka kale aan ku kala qaybinayo mana aha mid aan maxaa la yiraahdaa aan u kala eego qabyaalad ama waxyaabo noocaas oo kala fikirkayga siyaasadeed horta dadka u tartamaya maxaa la yiraahdaa xisbiyada u tartamaya madaxtinimada qaranka anigu meelna wali ma shaacinin inaan meelna aan kaga jiro balse ururada madaxa banaan ee imka doorashada xisbinimada u tartamaya
baan aan ugu la socdaa mid kamida een ka kuwaasina waa way badan yihiin waa todoba urur weeyaan ma muujisa marka calanka oo xafiiskaaga ma ku xidhaayo bulshadaasi war may xafiiskayga kuma xidha laakiin waan sideeda kala waan u muujiya oo day waxa jirtaba inaan ka dhaxadlo een TV yadan ka hadlo anigoo matalaya ururkayga way ururkay way ururka shacabka شعب كله يراها. ما أنت لفتي إذا هو كسر قيب كله سما. ها هو كسر قيب كله. كلهم كانوا محوها. أتك قيب تكا هاي ذي. أرجع للسوق يمي ملاحظ. وحلا صحيح حيركي أنشح مرنتها نن. أنشح مرنتها. دور شوين كي يحس بيضة. والرضا يحس بيضة وين. لفتي صحيركا. حيركا سو حنو أركين حير وناكسن وده مر والبش قل قبنا يو. نوح كدلتها. وأني أشح مرني كدلتها، ما دامو إن شقذا لقبنا يانا هدو طالع وحيل جو حلين لها بالسيم اللي جي، مركز حير كوه حنوارقني أنا جو حير إن أونكسن هب كان دار الشذا، وحكلاي موتشين ساعة إن دار الشذي جلستي ذي يوم حالة هذا كسعت كذي وآدو سوق بجبو بيود وضن كدار الشيء نقلو ديار جروبي. هل مو بلابني مركز حير كانوا كذي أنا أقول لكم هل مش هيك؟ سعدو مشي حلي جاي بلا ما يسوى حلي جاي لما عنيش ما أنت صورة ما سدي وسوق بكبو ولا ها ولا كلا صحيح ذي ولا كلا صحيح وياي ما دام الأور كاسي شيء تجيب الكورن حيدين وش مثلاً هذا سي كلي يديه وردن كا صدورة رشادة قبطان horta rajoon aksan baan qabnaa ha een tartankana waxaan kala midnahay ururadaas u tartamaya een waxaan de taageerayaasheeda ka filaynaa inay noo codeyn doonaan hadii maxaa la yiraahdaa een doorashada wixii ka soo noqdo hadhow toolana ururkaygu waa urur aqbalaya oo markaasi iyagu sharci yaqaan u badan ugu dambeyn een maadaama aad qareen tahay bal حالات وضد كمرك ذيك تد عقبضها الدعاء دبتوين كلا دوين حالات أنت حكومة دو يتلاد هاي سي ما حد سلي هذا هاي بالشدة عقبضها بضن أنت بضن صوب فوت سارة ولا على هرتا إن دورش مرك سود واتو قس كاس كبتا إن دورش هذا إن دبدعي ذي يو يسود وانشي هذي بع إن sababi kara inay dadku ama sixir barar galaan ama maxaa la yiraahdaay een colaaduhu bataan qabyaaladu sare u kacdo laakiin een wadankeenu saasay tahay hadana nabad ayaynu ku joognaa waxaad arkaysaa 10 kilitiraa shidaalka ahaa inuu maalin dhaweyd inta kor u kacay 130 kun uu gaaray hadana cid ka hadashay inaanay jirin marka bulshadeenu waxay u muuqataa inay tahay bulsho u bisil واقع والبا ما واخ كاستو او ودن كودا كا دحو او يماتا اني سي فودود واقبلان كوربو كاي لبا صدخ قف با كا يرا هاد هادلي وا لا اسكا اامسي هادو هلكي سي جوغلا حتا وحان فيلايا اني ددكينو اسكا اامسنان لهايه markaasi aan doorashooyinkan marka soo koran way laga hadlaa ha markay wax soo kordhaan ay wax qaaliyoobaan way inay bulshadu sababtay iswaydiisa waa in aan shidaalkii la leeyahay halkan uu yaala oo dakadu yaala laba cish ka dib u imanayaa waxa dhacday in hadana ay aanen kaalimihii shidaalku ay kor u qaadeen oo ay 130 kun gaarsiin 10 kilitir dadan awoodeen ba jira basas ba jira umada u shaqeysa een marka isku soo wada duubo dadkeenu ma aha dad inta badan ka hadla dhibaatada ama ba sixir bararka ama ba waxyaabaha ganacsatadu laftirkooda ay ka qayb qaataan ka hadla marka taa laftirkeeda markan yara qiimeeyay waxaan isku qanciyay wixii 10 ka ururay doorashada ay gelayaan ka soo bixi doonaan inay dadku aqbali doonaan رشدوا في عند رشدوا يدوا في عند محمد محمد حاشت مو أي قدومية نوع أو أه قدومية هراء أورك قرينا ذا سمعنا ورد أي قدومية هراء وشروا في وضع ها الكور أنت هم عقبت سوق قالوا عقبت حسوا قالوا إن دعوة أي شرتي وقتي أنتي سي بدنا نجا قاعدة طيب محكمة صار جديدة أن نسكت دعوة أي نقصوا دعوة أن جديدة أن ururada iyagoo markaasi ku dacwoonayay in aanu shirweynihii aanu qabsanay ahayn mid ee sharciga waafaqsan balse maxkamaddu waxay cadeysay in shirweynahaasi ahaa shirweyne sharciga waafaqsan gudoomiyaha ururka shacabku uu yahay maxamed maxamed haashitimo ugu dambeyn gabagabadii maxaad oran lahayd bulshada iyo waliba dadka aad inta badan is
isku xulan tihiin ba iyo baxda siyaasadana wadiga oo dawladdu jirtay waxaad oran lahayd maanta xaalada wadanka ka doorashada walow diyaar garoobay ha een dadkayga waxaan oran lahaa walaalo dadkayga inay nabad wadankooda ilaashadaan een cida ay u arkaan maanta in ay mateli karto oo ay qaranimadooda kor u qaadi kartaa ay codkooda siiyaan si nabada een sharciigana ay u hoggaansamaan sharciiga aynu qoranay aynu yaala aanu noqon tool meel iska yaala oo aynu u qararno markay doonayno inaan soo awood sheegano ee uu noqdo mid madax ilaamijo lagu kala dambeeyo oo dadkeenu ay aad ugu hoggaansamaan taas soo jeedinay.